السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمار أصحاب تقال قاعد دونز دعالة ذا كنول وأقولي برواق ويقول لك يا هال ها يا ندين هيا ها حسن طوب مايدن حسن طوب برمانت هيا أنا هلا أبو هيا هاس مدى يشوك حيينو انت كينا يوتوبك أي كحراوي سنة يانو بير كاساي عصادي كيل جيب الدوري ألا ليون كفيرنا حسن طوب تلوات راح قلت جي بو بل أصحاب تقال دامر وحركي بس الله ما دتك لي حلو بالله قال غور ما ينيو سوتشي يا يو بيبي غلط بي سو امشي انا دور دور ميديا way ka xaraabaysanaya bal ila daawada xasan toob iyo helentis seeni kan ugu ciyaaraya south africa ku keenay wiida happy smile is your birthday girl birthday girl birthday khusuka gamaan la qafifa ye xasan toob saa suulay markaan uun ka dhalay istaqaal qof saa igu raaho waa shakiila waxa la doonaa waa waayay hadduu lahaa heesta ay qaatina anada hees laab ay qaati lahayn heesta marka ma anaga isfaraan ugu soo fiqaysa waa mid bilaa biye waan dhug lahayn waan hare eegi oo heestaa ku dakhlanaysa la ibi bal idinku meeshan daawada xaraabada ka socoto horta muusiga flowers kuma saartaa inuu tumeeyo maraatay mid ka dhabeelsan bay heleen wuu iska saartaa muusiga flowers bay la socda hazto bal karmaanta ii soo qabtay meesha dadka dur dur miiriya dadka ku xidhan buulay bal maanta mid dibir ka waanadi kanay leega malafa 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 yo habibti hayati qalbi subhanallah hagaad gali aakhiro shaydaan baa ku shaqaysanaya qofka carabka saa idhahda waa ehelu naar wey isna isqofkii taagan bismillaahi raxmaan horta heesta laxankeeda waxaa laga soo xada waa wax iska wada buga moogta heesta laxankeeda waxaa laga soo xaday muqdisho cadday dadaadnanana muqdisho cadday heestii nooc ahay idinka garay happy birthday to you ah qof dibir ka ma wayn kare malafayo habibti hayati happy birthday kapani bariga do wan shidiyo balan wey balan wan kala keen happy birthday ban ku oran laha balan wey xalfadaada wan kala keen happy birthday ba ku oran laha alla baraacis looma dhinto heestu ku dakhriya harriis wax ka socda muu arkaba dadka shaydaamada soo akaysiinaya herraa kaxiga maba la socdaba
هيش تو كنت خريو إيبي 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 بيش لي ما إيش تبي زي رقم الكيلو هاد طبعا هي ما كعدي الله وصاه هيستا فهذا غاضب الله بدل هذا كافر يا وحاجة ما ميل بير لا تقوس قصة دوبة كرو يدنا هات الفيديو وكان أنا قال نوي من بهنيو كل بيت كرو يا dalinyarta dhamaantooda way ku sugay soo dheel macaan wax iga gudo ma laf qalayo kegayno jar ma lafayo oo xabiibtiyo eeg muusigeena aan tuwayn muusiga gacanta saasiga duu saaranba saasiga duu saaranta walaa muusiga ma shay dama tumaya maxaad iska hor dhigta dadka daawada anigu ma dhibir ka horta miyay waxaana habibtiyo oh hayatiyo kalayo kegay no jari lava malava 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 yo habibti hayati qalbi habiba hati to you happy to you malava yo habibti hayati habiba hati kan isnaamis leedahana isnaamis ka baal ka lay xogo maartay haylayaabna ay reeb raaw bixiyeen ee birta ku dhici jiraad wadada isku xaqish oo fursad ku seego ar haylayaabna inay hawshaadoodaneyo haylayaan badan samayay shukuray hawshaadooda oo saa isku xaqisho oo aad wax ka xishoonin oo wadada oo laabka meel walba xaqish ay isnaamis loo dhigay markaa isnaamis kinna madhabti xasan toob u qaatay taas wulay kegay no jari lava malava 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 yo habibti hayati qalbi habiba hati to you adna imkaad waalida soo dhaweynaysa maxaa kula yaabaya yarta aad iyo aad u furfuran igu soo dhaweysay masha Allah masha Allah masaxa toob macnaha magacaaga inaan sheego macnaha masha Allah way Mastrumindar hadaad ku daashay oo heesay ibn aadan aad ka kulmeysan jirtay iska baa geed maxaa taabayna tumeen in karaamo laga helay xeebta mamooda ama furle xeebta caarid keen laga qaatay mamooda dadna saa loo siday mamooda marka wax la iibinayo sano kale wax la iibinayo DJ heesahaagi aad bay u qurux badan yihiin thanks ma laba meel idig waa coming soon waa coming soon waa soo dhowaan video geed official ka dadku ay arki doonaan iyadoo aad iyo aad u qurux badan aan DJ Supergeed waxaad ii sheegtaa bal heesahaaga xiga si daawadayaasha ay nagu la raaxaystaan waxaan soo qabanaa maxaa jacayshiin hees aroos ma jacayshiin hees kale oo maartay damaashada caadi ma jacayshiin heesahaaga dabo soo qabo kuleeyo maxaa jacayshi todoba albin nin qaaday ma mooda ya todoba albin nin qaaday ma mooda maxaa jeceshay macruus baan idin qaadaa waxaan idin qaadaa heeska bashaala adeer caadi micnayno macruus baan idin qaadaa waxa weeye ma furniin iyo kale yaacis baan idin qaadaa weeye mees bashaala idin qaadaa mees dibir ka baan idin qaadaa wey ma waalna afeegi tagad adigu ama ina waal ama ay kuli ama ina waal ama inagu ciyaar allahumma inni adiga le adiga dalab waxaagin dooqa dooqa fanaanka u dhaafeela mid kamid ah kaalmaha suugaanta ma kala dooraneyno dooqa fanaanka u dhaafeena mid kamid ah ino qaado arkadaaya kadaaya u dhaafeena waye heesta waan ku ogeyn moogti excellent heesii sama yaqaan aniga baan aqoon adaan ku dhiibin qofku way gaafanaan fanaan qofka hadduu ku dhaho marka tira teba ku qaada hadduu ku dhaho adigu ii dor macni heesahaaga ma yaqaan ninkari ma yaqaan heesahaaga marka waan jalin waxa tahay fanaankeena
waxaad tahay musician aan ah heesaha way kala duwan yihiin kuwii hore kuwii dhexdhexaadqof aan hal qof arag baa lagu odhanaya waa caan ayuu aagu caagaya jigaa dhexdiisu caagayay Happy birthday baan ku oran lahaa ubixi dhalashadan kursiinada soo xira duwa iga qabo dhalinyarta dhammaantooda way ku sugiy soo dheel macaan wax iga gudoo malaf qalayo kegayno jar malafayo oo xabiibtiyo oo xayaatiyo qalayo kegayno jari arrintan maxaad aad inanta ugu dhoweyd intan heesba midda labaad inan aad la sheekaysta dhex xalfa dhiganaysa habeed intaad ku af Soomaaligu wadan lahayd kale xawad oo kaagana jirta ku idaalay inay demokraasi intii uu buu ku leeyahay hambalyaa koodala dad maniman hambalyaa wadan ba ku jiray ayaa inagu jiratay bidala xus kale leey xalfad baan ku dhigila nool ma u dhigila waxaan waxaan maartu wax la keenaa waxaan dadka hore soo jacaylka gabigiisa qofku waxaad ku hanan kartaa waxaan dad hore sameyn marka ka soo yeeray maxatam garans adigu intuu bad ku soo celis malafa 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 yo habibti hayati qalbi happy birthday to you qaan madafka in fur lagu balaadi hew xubiska la leeyahay happy birthday to you ninkan casato qosolkan qosliya maaha qosol ilkan waa lakala qaadayaan ma jira wax qosol ninkan qosol goorma ka guuray marku sheedaa kusoo dhexgala ka guuray in weelay ma tacdi ha organ ku saafuray macnihii ula yaabay waxay raacaada la tumayay waalidaa ku ciyaaraysa naftaa ku ciyaaraysa maqli jirt waalidaa ku ciyaaraysa walaab durdur media for life durdur media for life walaab in the building I love you Mogdisho welcome to durdur media man how ku faraxsan wallahi wallahi durdur media I love you so much. Wuxuu islay maanta waxa timi. Way laga sheebiyay moogta markii hore. Durdur miidiyana ku geeyna maanta shacab baxday qaar baan dumeer rasaarna. Qaar baan nur Maria Quba oo ka yaacsi wax waalan. Oo aan baxay. Adna maanta walidi adduunka ku soo cabixinna. Dadna I love you durdur so much. U faraxsi islay wasaad ku qaraxay islay. Laakiin waxaan ogeyn inta kale qorki qabteen afar qof horo dhaafay mooyaan afar qof horo ka dhaafay mooyaan inta dib loo fahmo ay saabax ku yiin saabax ku gudunta walla ay la super kadi da bellen super kadi da bellen ya rabarki ugu sareeyay geeska afrika wa rabarki ugu sareeyay geeska afrika super kadi dj super kadi waa raabarkii ugu sareeyay geeska afrika super kadi markuu leeyahay beer ka asqaaro caawad soo baxday yaa saas ku qaraxday iska daayay war haddaad hibadan ba haddaad muusig garanayso waxaan garanayso codkaaguna ilama xumee erey caadi doono muusiga adigu tumo soo qaad cidna kuma adduunka cidna soo saartay ma garatay beer ka caso ay laafi soo maajax iska leed fanaan musician lahamiste arayada haye taa cod qabasho haye kiyo dhan halkan bay isku u imaadeen suuqa la doonay qasbi lagu galiyo mulaxam abwaad dhanaansade manna maraya koodi waan cilli xabada faladagaraan ay qalayneyo aanu ifsaneen ajiradooda xilligan ugu duusay inagu urgnooyaan kulba jiirku qaadanaya cili cilniyo xabada cilniyo
حتى قلبكي سوقن واوجد الميكروفونديس ملافيه عربتي لو غراعي ابلكي يو كمبيوتر دي كلي ام اوديوغي واخ كاستو او قلب اه او واخ لو تمايي واخ لو قورخينايي استوديو دردر ايو لا ايماداي واخ كاستو قلب واخ لو تمايي واخ لو قورخينايي استوديو دردر بو لا ييمي بل مو عدميدنا لك ايماد موسيقى ان انتري بل مو لا ايماد موسيقى وين علنا كنيو حدك والله هر من دافنسا كوترباكا وين اللي حبطا كوترباكا هو قوانينيو جي جي سوبر جيدي وحو كا ايماداي ودنكا كونفر افريكا ساوث افريكا او وايي وقت غلو بدن هلكاس كوسو قاتاي وعيال كونفر افريكا كدشاي ساوث افريكا كدشاي ويي او سومالي انه مو عرق مالابا مالاك احمد سن سومالي سومالد ايو هادش وهيستو ما قرتي hamar haddu laakiin muqdisho imi ku iska qabsanayaa waa naga baahnaa waa naga celis aw farxad iga muqta caadi ma aha waxa guuleystay daawada daawanaya aw daawada u helay daawada aniga ayaa guuleystay DJ aw farxad iga muqta caadi ma aha waxa guuleystay daawadaha heestad daawada ka dhanaasay hindigti dagaariyo dayhiya adeedo dariso gantaalaha taalada ka baxay iyo tiilima iska hor yimid inuu qaadiyo mooda waxa guuleystay daawada dhigayso burget waan ninka musician muusiko badan garaacay yaa sara heesa badan qaaday DJ Supergeti turwaye muusiko badan haduu garaacay heesa badan qaaday waxaan arkayna waladu istoonata sabarlabta marad barlabta ay ayaan ku soo rusto ay waladu istoonata kuso do durdur media aad aan u faraxsanahay and inshaallah aad baan ku soo dhoweynaya aad noogu faraxsan aad ku faraxsan aad ku qasbanta way dhibirka soo biiras siyaasad ku tanaasush teerkii ni garaac waxa tiraha anigu lambarkii caadiga ha waa iska dhigay ever baan qaatay waa baahaydi maamul goboladna ma ku dhawaaqay adho waan soconayaa adho win ayaan u sabay doona aad iyo aad so do win oo fanaaniinta muqdisho surprise waay taas waayeyno waxa waay qorshooyin badan uu leeyahay fanaanka waa mid kamid ah guulaha uu diamond iskeelo simbaal Soomaali hadii aad aragtay iskeelo rabaaniya ilo baqulana iskeelo waxa soo dhan ilo waxa la garaacaya u jeeday koobi maaha instrumental hebelka ay maaha balla walaa gacantisa duu garaacay koobi maaha gacan gacanta dul saarnay muusiga iska soconaya balla qiime waa maxay de gacantisu mid ka mid ah qabara sanayo aw dhagaha qaban jirteen imi kan dhiba ku darsateen qowtaad marka waan u celay dad ooys yaa wacil bahdi anti sayo ku garaacay maskax caafimaad qabta DJ Supergeti adiyad maskax caafimaad qabta ayu DJ Supergeti ku garaacay DJ ka waran bal safarkii Soomaaliya iyo South Africa wallahi billahi ma sha Allah aan faraxsanahay inaan home ku soo laabto oo waliba aan ka sii fadhiyo durdur media ya salaam aan waliba studio ga cawada dhalinyarta aadi aad u furfuray igu soo dhaweysay wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan home guriga ku soo laabtay macallin Muqdisho oo waliba ka sii fadhiyo goobta waalida aad baan ugu faraxsanahay bukulay oo fowl ugu faraxsanada ku haya dadkii hore mar u soo waashay sida farto barbaarka ayaa ka yaacay naarka waas orod bay iyo qorobaan la qaldan doona haye heesta miidiyaris yaa daawada aniga dheesheedii fiirsada daawada waa ku magacelinay codkiisana ku raaxay haa haje yaa hadstop wa kasar aye sasso warno heesta midigisin maaye wa salaam alaykum raxmatullahi wa barakatuh